badan xuquuqdeeda u soo dhixisa ee ka celisa waa u jeeda Soomaalida dhibaatooyinka ka jira waa u jeeda Soomaalida waxay isku dhaxaan qolada afka duuban baa wax tishaa la dhaxaa qolada aniga ma aaminsana qolada afka duuban inay soo kacaan shacabka ma disho walaal qolada afka duuban markay wax dilaysa waxay dilaysaa meel wax kaleento ku caagta oo dadku dilaysa bay dadka ku dhex dhintaa qolada afka duuban laakiin askarta Soomaali ku jeedaan bay jaadka inay ka jirtaa ee xabad kugu tooganayay ee ku dilayay marka aniga imadihi kajid dad baa wax u qabanaya shacab baa wax u qabanaya waana dilaya mayna imadahaysiyo shacabka qolada wejiga duuban baa shacabka disha maya waxba isma dhaama aniga waxba isma laha asxan kan wejiga duubanaa ba aniga kaas baa asxan ilo kaas shacab ma dilayo shacabka markuu dilaya waa excellent bay ku dhintaa shacabka markay dad dilaya camal waa lagu dhex dhintaa mees raasan kan afka duuba inuu soo baxa nin maskii aanba jaad fuday ee qofka uu ibaadan wax fadhida ma dila laakiin labadan dhibaatada ka dhacay Soomaali waxay tahay dowladda Soomaali ama kuwa askarta shacabkii bay dilayeen uko qoyahooda wata maalin walba dadkii maskiimanka bajaadleyda ilmahoodu xamaalada ee madaxkooda tooganay marka aniga dhibka soomaaliyaal maxay tahay waxaa dhahaysaan dowladdii waxay dhahay al-shabaab baa dadka celinaynaa oo al-shabaab baa dad disho waxa dadka dilaya ama waxa dadka dhimaanaya waa dowladdii waa waxa ummadda soomaali baabi'inaya marka aniga waxba isma dheero waxaan dhihi karaa soomaali dhibaato baan ku dhacday ilaahay dhibka ka qaado ilaahay ha u keen wax ummadda soomaaliyeed ama shacabka soomaaliyeed ama maskiimanka meelaha lagu dilaya wax gaab u qabto ka qabto dadka ilaahay ha u soo jiiyo ilaahay ha u keen intaas baa dhihi lahayd laasa hadda waxa waa ciyaar weeye baa soo baxay oo dad dilaya askartii Soomaali baa dadka dilaysa labadaas waa waxa hadda uma dareemaynayso askartu waxa waa lacag bay ku weydiisanaysaa way ku dilayeen haddaa lacag askartu Soomaali hadday baljaadka lacag dhiibin hadday hadalahooda diisa madax bay ka tooganayeen marka maxay askar ku yihiin waa maxay ummadda Soomaali u qabanayeen ninka askariga waxaa loogu talagalay xuquuqda ibnaaadanka inuu wax ka qabto ninka askariga waxaa loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed inuu dhiigooda iimaankooda inuu badbaadiyo oo ummadda Soomaaliyeed nabad ka dhiga hadduu ninkii askariga oo dadka ka jijinaya bistoolo ku dilaya xabad ku dilaya oo ciyaalkii maskiimanka ilmahooda oo u shaqaysanayay oo barjaadyaasha dilayay aniga waxba iima dhaame waxaa iidoon kan wejiga duuban baa iidoon kaas kuma dilaayo kaas kan wejiga duuban inuu ku yimaado kuma dilaayo laase xaqiiqda kan wejiga duuban xaqa buu kuma siinaya xaq buu ku goonaya kan wejiga duuban kan wejiga duuban wuxuu ku tusinayaa sharci sharci buu ku goonaya sharciga hadda soo gudubta awaabkiisa buu ku wadinaya laase maxay tahay dowladda aa la isku sheegaya askar baa la isku sheegaya waxa dadka dhameynaya askarta dadka dilaayay oo askarta maanta ummadda maskiimanka bajaadleyda ebal ka dhigeen waa waxa shaaci ma aha waa waxaas nabad ma keenaysa waxaanwadanka wadanka waxaa lagu dhinayay kutaabka ala lagu dhaqa qofkii wax sameeya gacanta laga goo kutaabka ala ma lagu dhaqa madaxweynaha lambarkiis hadaa kusii mala hadli kartaa waa aniga madaxweynaha lama hadlaya ibna lama hadlaya laakiin waxaan diidaya ummadda soomaaliyeed la baabi'inaya kala fiican haysaa mugta cilmiyo ummadda maya aniga waxaan diidaya walaal waxaan diidaya ummadda soomaaliyeed la baabi'inaya haddada loo dilaya wiig walba wiil soomaaliyeed oo bajaadla ah askarta baa disho marka askarta maxay tahay soomaaliyeed askarta maxay tahay ishe askarta maxaa loogu talagalay ummadda soomaaliyeed inay badbaadiso ilaaha wax badbaadiya askarta soomaaliyeed waxaa loogu talagalay dadweynaha iyo ummadda soomaaliyeed inay ammaan siiso inay badbaadiso inay dadka ka dhiciso inay dhibaatooyinka ka dhiciso inay cadowga ka dhiciso inay tuugada ka qabato inay waddanka nabad ka dhigatay
askartii baaba ku dilaysay askartii baaba lacag keen qeey ku dilaysay marka nimba jaadla baa la soo qabanaya waxaa la dhahay waa nimanka afka duuban been waayo been waayo dadka lagu dilaayo waa afka duuban dadka maalin walba tiika la geenayo waa dadka afka duuban oo askarta dilaayiin haftaaya bay ku dilaayiin aniga intaas baa aaminsanahay askarta soomaaliyeed ummadda haftaaya bay ku dishaa nimanka afka duuban ee askarta soomaaliyeed aniga waxaan dhihi lahaay nimanka afka duuban baa niga fiican kuwaas baa niga sharaf badan oo niga fiican because askarta soomaaliyeed way dhamaysbajaadley askarta waxaa loogu talagalay shacabka inbadbaadiso ayaga madaxooda meel kasta lagu maro maalin walba bay dilaysaa maalin walba nin bajaadley lacag keen madaxay ka tooganayay way soo qabanaailmiyow waxaa ku sheegayaa dhegaysta hal mar wax yar waxaa waaye horta soomaalidu waxaysan fahamsaneyn ma taqaanaa askartan askarta oo bar lasoo siiya ma ahan askar waxaa waaye niman jidda laga soo waday nin daroog cunaayo dhammaantood si u badayin saas waa askarta ma fahmi dilkana markuu farmaaj joogay waa jirtay cilmiyo indhaha yaa lastirin dhan way wada jireen dhibkan muqdisho wuu ka jiray maalin alla keenay ilaa hadda wuu ka jiraa dhibkan asagoo farmaaj joogin hataa iyo ka hore ilaa farmaaj hataa way jirtay meeqa bajaajo lagu dilay farmaaj markuu madaxweynaha ahaa hadda sidii oo kale xasan sheekh sidii oo kale marka dadka masaakiinta dad u naxaayo aysan laheen dadkan dhammaantood firi mid midka fiican ma jirto mid midka roon ma jirto dhammaantood waxaa waa gaagaalay u shaqeeyaan dhammaantood kulligood waxay wada wataan baasaboorar kale dhammaantood kulligood waxay wada joogaan xildhibaaniinta kulligood isku dar madaxda kulligood caruurtooda waxay wada joogaan dibado kale joogaan waddanka ma joogaan dadka la baabi'inaayo dadka la xasuuqaayo waa dadka danyarta ah dadka la dhibaateynaayo waa dadka danyarta ah runta reality dadka soomaalida mrt annaga ma jecli mrta wax inaan dhodhoobno oo qabiil aan qof kasta qabiil aan ku taageerno kan qabiil aan ku taarno madaxweynahanaa fiicnaa oo kanaa fiicna anaa dhahnaa jecan lahay runta lagama hadlaayo reality hadii la rasum runta haddii laga hadli lahaa waddankeen mar ruu badbaadi lahaa waddankan cadow badan uu leeyahay intaasoo shisheeyay intaasoo waddanka dad badan oo gaale oo badanaa ku jirto dadka u adeegaayana oo keenaayo oo u ruufiyaanayo oo boorsada u sida oo lacag kata qaadanayo waa soomaali dadka u shaqaynayo maalin walbana maaragtay oo dadka waddankoodana maaragtay inay baabi'aan rabaan waa soomaali ajnabi waxaa keenay waa soomaali dadka dadkooda dilaayo waa soomaali marka dhibaatadan annagu meel kasto soomaali kasto muqdisho keli ma ahan hadda maxaa laiskugu dagaalaya sool iyo sanaad maxaa laiskugu dagaalaya oyalaa laga helay gaalaa meeshaan soo matay muuse bixi lacaga loo sheegay waxaasaas waay oyalkaasa meesha ka jirto markii loo sheegay kabacdi qoryaa laisku qaatay hay waxaa layidhahay qadaraada meesha lagu qaatay marka reality saaxib soomaalida ma jeclo dadku soomaali way wada dhasheen soomaalida hadday hurdo ka kici waayaan halhalaa loo wada cunaayo kulligood waxaan ku sheegayaa aniga qofka markaa la dilo way kala xanuun badan tahay markaan walaalkaada ku dila markaa ajanabi ku dila isku hal ma aha asxan markaa ajanabi ku dila baa ka fiican intii wiil walaalkaada dhiiggaada ah ku dilaa lahay oo gaab ku siin lahay maadaama nin askari ah oo waddanka askarika oo ummadda soomaaliyeed ladaba dhiiggooda iyo maalkooda inoo badbaadiyo iyo nabadooda inoo sugo uu ku dilaayo aad bay u xanuun badan tahay walaal ma fahanta aad bay u xanuun badan tahay markaa maalin walbaqasid askari baa wax dila askari baa bajaad dila wiigaa mee bishaan dhexdeeda meeqadi wiiloo bajaad lagu dhex dila soomaali dhexdeeda isoo sheeg askari baa disha cilmiyow adi waxaasan fahamsaneen askarigan adi waxaa u malaynaysaa askari oo maaragtay askar laga soo qabto askari tababar maaha ninkagan askar ma ahan
askar ma aan isku ka soo baxday oo diyaarsan askari daruufaysan waay askari dhibaateysan waay mid kale Soomaalida sideedaba aan rag badan ah wareysay dad badan ah wareystay Muqdisho jooga Soomaalida sideedaba kuwa dadkooda madax adag yihiin qof Soomaali maanta wax ma sheegi karto mid ka tamar askar halay bajajilayaasha sida u badan yihiin meelaha wada ahayn marayaan waa madax adag yihiin askari tababaran ma yahay askari asagaba dhan kala jijeedo oo waalan oo qamreysan ama jaad cunaya muxuu badbaadinaya banaanka anaga markaa joogna waa arag haddaa maanta inta badan gunaaba xaasameysan qofna waxbana ma dhaho qofna waxbana muusmay halkasta afkoorste muxuu quxa lagu dhaha waddan waxaa joogtaa sharciyeysan abaay macaan waddan dowlad ka jirtaa joogtaa waddan habaysanaa joogtaa laakiin waddan aan sharciyeysnan oo waliba intaasoo sanadii ka daadanayo oo dhibaateysan oo burbursan oo systematic aan dhisnayn aan nahay annagu ma dhisna ciidamadeena si fiican uma dhisno ma tababarno tababar fiican nafaqo fiican maataa ma haystan waa aragtan mal iska xixixito oo kala jijeeda askari laga dhigaayo oo maanta dhan xalda soo jeeda 12 saac soo jeeda ay hataa hal aad qabatid ama aad dushkareyso waxaa laga yaaba inuu wadada ku dhaco ma fahmi walaa dhibaato weeye Soomaali dhibaato baahasa daroogada daroogada Soomaali dadkan Soomaali wax badan aysan taasinayn jirto wada xiran oo jaam ah wadada laba seed waaye mugta exactly yes oo jaam ah askartii oo baqaysa bajaajlo wuxuu sameynaa seedka si uu leheen oo maraa thank you ta ka hadlay taas waa brother exactly noqo hadii la soo laabanayo waa taagan yahay baad iyo noqo la dhawaa socdaa ma laabanayo askarigana naftirkiisa fiiri askarigu wuxuu ka baqayaa asagoo lacag yar qaadanayo wuxuu ka baqayaa qar uu ka baqayaa meel oo wadahayna loogu talagalay u soo maro ninkan qori ku furaya waa in la dilo ha tabarta kaliya oo ha inuu ku dilo waa adeeg waxa laga yaabaa qof mas'uul inuu wado waardeynaha laga yaabaa ninkan oo daroogo caba habeenkii uu cabsan yahay asi dhan ma fahantay marka maalin walba magaalada bajaajla lagu dilaa maxaa bajaajla keligeed loo dilaa horta dad badanaa magaalada joogo ma fahantay wallaahi dad badanaa wareysta aan reer Muqdisho joogo dad badanaan oo weliba mid macquul ah aan iskama wareysta ilmay dad macquul oo magaalada intaasuu sano deganaa ayaa la hadlay warin waxaana dhibaatadan xaqii ka imaanaysaa wallaahi waxaa laygu dhahay dhibaatadan niyaho waxay jirtaa askartu waxaa la yidhaahdaa askartu waa mid marqaasin waa mid cabsan waa mid asaga dhan fiigsan nimanka bajaajay leydana way madax adag yihiin meel aan wada ahayn ayay soo marayaan wadadii hadday xiran tahay meeshii kal dhanka kale soo maraa gaari bajaajkii oo speed ku socdo ordaayo askarigu meesha taagan ku hor imaan askarigana baha qoriga ku furaa marka labada dhinacba dhibaata ka jirto askarigii laftirkiisa dhibaato badan ummadda ku hayaa kuwana dhibaato badan ay hayaan iyagana isma ogo markaasaa waxa leeyahay aniga saana ay ugu dhacday waddanka waa la wada leeyahay hal dhisto waddanka dhibaatada hal iska joojo soomaaliya oo dhan dhib wado sax wallahi beenta ma soomaaliya oo dhan dhammaantee dhibaata wadnaa waa aragna dhibaatada annaga hadda anaga iska qab waddankeena aan hagaajisano dhibaatada askardaa ninkan askarigii meesha wuxuu u taageen qoraxdaas u taageen mashaar fiican ma qaato adi inuu ku badbaadiyo ugu talgalay asagana waxaa loogu talgalay inuu shacabka badbaadiyo shacabkiisa lakin haduntu qor u qaato uu dilo doqonimo waay laakiin adigana askarigan ha isku tagtaagin askarigan adigu meesha ku taagay inuu ku badbaadiyo askarigan adigu ku taagay laakiin haddaad madaxa la gashid aa isku wadwaashi wuu ku dilaya ofcourse he's gonna kill you yes that's right askariga ciyaal weerada se loogu bixi karaa waddanka ciyaalkan guyaha iyo maalka iyo dadka dilaaya gabdhaha xoogaa dadka dhacaya soo dhibaato weyn sii maaha ah sax ciyaal weeraha dhibaato weyn badan baa
محمد دروغه باتا دروغه بيتك استعمال حتى ابو جبدها ويدش دروغه بيستعمال دروغه وشيله صوتك وبابي اني صولات وي ادك وطن سالو سولا بدو مدنك دروغه حتى على استعمال دك مسخخدوده حلاوده دك مسخخدوده وخما نكونيسا دروغه حتى دك استعمال وطنك سالو سوخليه او نبط لوو دغ اد بي كنتا ماي كاني وحدي لا حتى با وخ لا غايا هي وطنك على كلين غريو وطن كنابات على جديك وحان وحلا في سكا ما إيه أسكاي ويب بحلا أسكاي ويب بحلا لاس إنسان وحلا نضيف له هاي بيدات كي كلا كأنين علميو هم هذا تغير بدر هاي ستكون له هذا هذا شعب كا إيو بدك كم بتغير سين أما كبراء بلشوا كجرو بتغير سين كوله هم أغلى يوم هو هاي علميو هم حمر يبغوا كوله ليه صرت علو عادي إيه حمر يا كو حمر مرقاي مالته وحالياني دوق مغالده الغاريقه وانا قلت دوق مغالده حتى لا يجي وحياله بدن با مغالده كسمين ايا كما بدن با بدل ايا ايش مال وحياله بدن با مغالده بدل ايا ما فهم علمي علمي مال لو وردينا ادتك كنت يا سبع بره ما وردينا يعني وانا قلت علمي وطنك دباتك جيت وحواي وطنك شعب كوي باهين دباتك وحكينت اسدلك اما اسدع حتى اسكيت واحد ليس وحكينت شعب كوي باهين انا وحن وحن وغاك اسكيت صومالي اما اسكيت لابا قحبة وكلبحة اسكيت مجالده كجيت وعك في عمسي وي باهن تاك مالك قفك هندو باهيني او باهي هاسا وحبب مفوقانا يوجبها تبوس السمينة بكل قفكو وباهاية وحقنا بوي ومعانتي دنبو وحق درس على مايكا مايكا هوي واسكايتنا لعقو فيها لرسية وأمد الصوماليات مايكا استبع لرياج الصوماليات اي شقلا آنتا عابدي باعتيسان ووح شقب إنا لو سمي ولونا وحان قبطة سي شقاشي لمات كهيلان يا قف والبو مايكو شقيستا او جيبدي سلعقو جيتا dibaatada dalka way ku yaanaysiin laas dalka haday baahad jeedo walis boobaya walis dhacaya walis dilaya because baahida baahida waxay keenaysaa in aan lis mamay mufan dibaatada taa waxa waa baahi ba dalka taa aniga sabab shaqo abuur oo sameelaha qof walba waxa uu ku shaqeysta waxa uu wax ku qabsada baa u sameelaha mufan ee daayro qayliisan ma sameelaha jaadka mukaan lahayd لا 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 ee kenyaatiga ama soomaalida joogto jaadka waa la wada cunaa laasin kenya waxa taal wax shaqo ah dukaamo ba soomaalida u furan shaqooyin ba la fiya qof kastaba nolol boo ku jira oo shilimaad boo yaasan guyaha boo iska bixiyaa oo waxna jaadkiisa ku cunaa waxan dankiisa ku wataa nolosha weyna aragta weyn iska fiican tahay laasi inta soomaali ma aha soomaali intaas waxay ku aheene jaadkan way yaali dadkana lacag ma haystaan marka dadku waxay keenayeen in dadka dilaan ee dhacaan ee wixii magay dhacaan jaadku sii kataa dhibaatada taala dadka Soomaali joogay way baahan yihiin walaal dadka Soomaali joogay waxay rabaan in waxyaalo badan loo qabto si wax ku helaan wax ku gataan si lacag ku helaan ama shaqo loo sameeyo umada baahida haasa laga soo jeediya shaqooyin loo fooyo ma faan la saaday baahida Europe la keenay Kenya go over just to Kenya ما فهم ما كان يقمر حويلها الصومالي وحنديه لها أمضى باهن دبعتي سن وطن كجوكتو ولا رياضو شقة على سيا ويلس شقة على سيا سيلا عقو هلان ونولش يدوكو معايا ما فهم علمي ونيو سيسا الله سينا يا عدي تدك عدا فيري معنا ورا وحنكو فكرين عنك يقوك الغني ربضنا وحادانا نيو سادين ستاس كنتاك مددك ديبدها جوب ورشد في عن الصومالي اللودسو waxa marka la yiraahdo taxana waxaan ogaanay Soomaalidu haddii maanta meel warshad laga bilaabo ama meel laga sameeyo wax abuur hal abuur loo sameeyo Soomaalidu ida meesha ku beesto mid ku waray oo gubaya oo qarxinaa meesha uu gubaa dawladda kale haa dibaatay waxa ka jira
قايحسك وحان كو شيغا قايحسك انا كو شيغا ما فهمت قايحسك وحايتها قايحسك وحايتها مايك لبدا قف مايك استغالا قوحلان كلمه مايك استغالا ما فهمت كوان وا وحا وح قايحيه كوان وحا واي dadkan wax qaxiya dad baahan baa u tago oo waxyaabo u baahan ma faanta marka dadkaas baahan hadda shiil la sii qaxiska in waxa ma jeecay ma faanta dadka maxay u aalay wax inay qaxiyaan baahi baa u geysay dadka maxay u aalay dhinacaas dadka afka duuba maxay u aaday baahi baa u geysay dadka way baahan yihiin marka baahan tahay waxyaabo badan way sameeyneysa marka baahan tahay shiil yaa taana aheysan wiilal baanje ee ay ka fahmo mobile iyo waxas inay haastaan oo uu kana aan su'aal soo weydiiyo Abdul maxaa ka wadaa lagu dhaay gabdhaan shaarka wata maxaa ka wadaa lagu dhaay si Abdul maxaa ka wadaa dadka afka duubana ah maxay qaar gelin in ka dhiga dhigan war joog cilmi oo jooya cilmi oo joog maxay dhahay in sheeg dadka afka duubana gabdhaan shaarka wata maxaa ka wadaa lagu dhaay way aan yaaba afka duuban ba maxaa dhacay dadka indhaha xeel waxaan ku wadaa gabdhaha Soomaaliyeed oo shaafka badan oo indhahooda u xeelan oo jikooda indhahooda dabosti wajigooda dabosti oo Muqdisho dhex jooga oo muslimiinta shaafka badan baan ka wadaa ma gaad walaa mid meesha wuxuu ku dhaaray inay gabdhaha ka wadaa oo ku dhaaray yaaba qofkaas qofkaas soo qoray qofka in soo qoray magacaysi isaga anaa u jawaabay faraxsan faraxsan waa waan ku sheegayaa dhageysta faraxsan waa ogtahay gabdhaheena Soomaaliyeed shaafta badan oo ay Muqdisho kuligood inta shaafta badan inay wajigooda ee u duwan yahay oo inta shaafta wajigooda wataan ma fahanta marka Ilaahay ha dhowo aniga gabdhahaas baa u duceynayaa ma gaayt walaab aniga ma oga meel aan ila doonta meel aan ila wadid meel ay daadinaysa ma ogeeyo dara ku jira ariga Muqdisho li yami man Muqdisho waa imaada maxaa dha dul do ta gasan taamo ya taa sensana dowladu waa taageersana dowladu waa dowladeena waa dowladdi Soomaaliyeed waxa u taageysa waa dowladu mid meesha wax ku weydinayo su'aalka ma taageersan tahay buu dhahay yaa mid meesha aan commentary buu dhahay su'aalka ma taageersan tahay yaa taageersana al su'aalka ma taageersan tahay buu dhahay meesha la shabaab xal aad shabaab waa dhalinyarada Soomaaliyeed ama wax kale inta aad jeed shabaab waa dhalinyarada Soomaaliyeed wi ama wax kale inta ma meesha ku jeed mujaahidiinta ma taageersan tahay lagu dhahay de mujaahidiinta Soomaali ma aha walaab ma taageersan tahay lagu dhahay ma ma taaga iyo waxaas ka baxlaas waa dad Soomaali waa kuwa dadka Muqdisho wada degan waxa ma isku jiro waxa isdiraan waa dadka Muqdisho degan ma dad kale oo dunida ka soo duulo oo Soomaali ku soo duulo Soomaali dilaa say why say no nothing waxa wax dilaya waa dhalinyarada Soomaaliyeed weeye oo Muqdisho degan waa kuwa soo magaca baxsaday maam frank soo qabo lagu dhahay maam franka maam frank cilmi ah soo dhawa maam frank waa suwayn ayaa makan waan ka maqnaa magaalada waa ku arkay xalado dhigaysid waa maqnaaya ku arkay maam frank soo dhawa xal waa iyo ma fahanta haye wiilkaadi baa xal ku yooy wiilkaadi yaay ma fahmin